Hello, asalaamu calaykum. Last time waxay nagaga dhamaatay kusoo dhawaada videogan maxaa la dhahay oo articleska lagu hadlayo waxyaalaha determinantka iyo indeterminantka. Determinantka waa la garanayo macnaha yani lagu magacaabi karo ama dumar ama naag ama wax definite oo la garanayo, iyo indeterminate. For example, oo kale for a week haddaad tiraaho waa indeterminate, waa waxaa isticmaalaysa waa something oo sure loo haynin ama la garanaynin ama indefinite. Okay, this week ama the week before or the week aan leedahay the guy, the book iyo a book way kala tahay. Marka a book waa any other book ama not book walbuu noqon kara. The bookna waa this book ama the book waa magaciisa macnaha buuggaas qof isla fahansantihiin. Marka okay, markii laga soo tago kuwa oo maxaa la dhahay aan sure loo haynin ama la garanaynin indefinite waa una, unas markii la isticmaalo. El, la, los, laskana waa determinantka kuwa loo hayo sure sida the. Okay, quiero un libro, waxaan rabaa book, macnaha nooc rabo iska noqon karaa. Quiero libro, book baan rabaa. O el libro de español, el libro de español ku kala ma jiro, aan buuggaas español kuliso. Marka waa specifico marka la isticmaalayo el waa the determinant oo the el iyo el. These are examples kuwan waa example yaasha. Marka quiero comer en un restaurante general waa supermarket que restaurante el restaurante marka markaa isticmaasho el restaurante de frente mid kale ma jirto ayada laba bla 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 waxaa rabtaa raacine. Okay, inkastoo timeka waa cariiri inaan wax badan gaarsiiyo isku dayi aan soo koobo. Marka artículos determinados específico singular el libro masculino markii rag ahaan loo qaado el libro la yiraahdo. Okay, el libro wuxuu galaa masculino ahaan uga u dambeysa los libros. La película feminine ahaan macnaha moviega las películas movieyaasha. Single oo hal plural oo badan ayagoo indeterminate. Kuwan waa determinant ayagoo indeterminate. Un libro, una película, al buug ama movie halabakan ama xabayaal ahaan. Okay, ayagoo jamaca ayagoo mufrad ahaan. Completa las frases en un artículos más apropiado en cada caso. Ku buuxiyaa lagu leeyahay articles oo u qalmaan meel walba macnaha cada caso with every maxaa la case. ¿Quieres ir a un restaurante en esta noche? Ma rabtaa inaad aado macnaha restaurante esta noche cawada ahaan. Sí, el restaurante de Indio, el restaurante de Indio, el restaurante specifically al Indio oo maxaa la dhahay that speaks more about this now. Marka adjective de mi calle está muy bien. El restaurante de Indio macnaha restaurant sí uu yiri yes. El restaurante macnaha restaurante Indio oo de mi calle wadadeyda ku taalo está muy bien si fiican way saaid u fiican tahay yani mid fiican. Este fin de semana weekendkan hadda quiero waxaan rabaa ir a una exposición waxaan rabaa inaan aado meel oo wax lagu daawado ama wax musaarayo. La exposición de Picasso específicamente waaye es en el Museo de Arte Nacional de Italia, está muy interesante. Okay, quiero ver una película española divertida. Waxaan rabaa inaan fiirsado movie español oo divertida just entertaining. La última película kii ugu dambeeyay movie Alex de la Iglesia soo saaray is muy divertida, is very enjoying. Un instrumento musical. Okay, instrument waa xiramiin ama maxaa la dhahay waxa loo isticmaalo musical macnaha qalab ashyaada loo isticmaalo musiga. Elsa waa qof magaciisa toka wuxuu taaraya ama wuxuu garaacayaa piano. No waa isweydiis marka Elsa toka el piano. No waa no markii loo yani soo ma aha camal, soo ma aha saas camal. Okay, sí también toca la guitarra y el violín.
Gitarana wuu qaraacaya, macnaha wuu aqaanaa ama sida loo egtimo wuu aqaanaa. Iyo violin, la bateria iyo la flauta, waxyaalo badan. Kuwan marka waa jego la completar, luego dib macnaha hadhowdana buuxeeda uu leeyahay completa las frases como en ejemplo, sidii macnaha sidan example-kan loo buuxiyo intan ugu buuxi. Okay, yo quiero, aniga waxaan rabaa tener amigos de habla español. Amigos de habla, macnaha waxaan rabaa inaan lahaado asxaab igula hadasha Spanish. Mi compañero, macnaha qofka ila joogo ama hadaa wax isla baranaysiin compañero dhihi kartaa, ama compañero de trabajo, compañero dentro del equipo, macnaha qofka oo kula shaqeynaya compañero ogaado ama isla joogtid. John, asaga qofkaas quiere wuxuu rabaa vivir en Peru, inuu noolaado xag. An y yo, ayadii aniga queremos, nosotros queremos, waxaan rabnaa estudiar en la universidad, inaan jaamacadda barano. Latinoamericana, Universidad Latinoamericana ku taalo, y pasar las vacaciones en Cuba. Iyo inaan ku qaadano vacacionkayna ama holidayskayna in Cuba, wadankaas. Caterina y Miquel, macnaha Caterina y Miquel quieren, ellos quieren, ayaga waxay rabaan pasar las vacaciones en España, inay ku qaataan vacacionkooda España y aprender otros idiomas, luqad kalena ay bartaan. Yo quiero jugar al fútbol, aniga waxaan rabaa inaan ciyaaro football ama nadar en la piscina. Nadar waa dabaasho ama dabaal en la piscina, meesha swimming poolka. Mi compañero magaciisa ku dari quiere wuxuu rabaa comer conmigo, aniga wax ila cuno, hacer gimnasio, inuu ama uu ciyaaro gym. Heblow iyo aniga queremos, maxaan rabnaa limpiar, aan clean gareyno, limpiar la ropa. Queremos markii aad aragto ama quiere, waxaa ku xigtaa weerka ugu sii xigo waa infinitive, comer, limpiar. Cashirka horeeya aan kusoo qaadanay, limpiar la ropa. Ver football juntos, ama aan fiirsano anagoo isla jirno, juntos waa anagoo idil football-naan daawano. Heblow quieren, ellos waxay rabaan ir a de compras, inay wax soo gataan, ama caminar el parque, inay socdaan parka ay ku socdaan. Revision, waxyaalaha muhiimka ah oo introduction-ka ah oo lagaa rabo mar walba inaad taqaano. Hadda cashirka inta soo gaartay inta si fiican ugu heleeli inaad barato la rabo waxaan ku dii. Haddii su'aal kamid noocan haddii lagu weydiiyo aad taqaano. Como te llamas haddii lagu yiraahdo magaca, ama cuál es tu número, ama nombre, cuál es tu nombre haddii magaca adi ahaan si kale loo soo dhigo. Como te llamas waa mida ugu badan tahay. Como te llamas magaca. De donde eres, halkee kasoo jeedaa, ama wadankee ka imaatay, ama de donde eres. ¿Cuál es tu nacionalidad, wadankee kasoo jeedaa oo dhalatay ahaan, ama haysata dhalashadiisa ama kasoo jeeda wadankee u dhalatay ama. ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Dónde vives, halkee ku nooshahay? ¿Dónde vives, halkee ku nooshahay? Vives, okay. ¿Cuántos años tienes, meeqa sana jirtaa? ¿Cuál es tu número de teléfono, nambarkaagii telefoonka kee waay, macnaha iyeri ahaan ama meel ku qor hadow. ¿Cuál es tu correo electrónico, emailkaaga, correo electrónico, emailkaaga la dhaha, correo electrónico. ¿Cuál es tu correo electrónico? ¿Cuál es tu profesionalidad, ama profesión? Soy estudiante haddaad u joogi, maxaad qabataa ama maxaad barataa, maxaad ka shaqeysaa oo ku shaqeysaa. Okay. ¿Qué quieres hacer este fin de semana? Maxaa rabtaa inaad sameyso this weekend ama isbuucan dhammaadkiisa sabti iyo axad. Yo quiero jugar al fútbol aad dhihi kartaa, macnaha waxaan rabaa inaan dila ciyaaro, bailar, o ir al cine, o exposición, waxyaalahaas aad dhihi kartaa. Maxaa rabtaa inaad sameyso weekendkan ama sabti iyo axad. Haddaad isticmaalayso inaad rabto inaad sheegto waa arroba. Punto haddaad rabto inaad isticmaasho ayadana waxaa waaye waa dhibic. Tanna bara aa la yirahdaa, bara. Okay, waxyaalo badan. Maxaa kale hadii waa waxa inta badan la isticmaalo markii oo la qorayo emailka. Okay, 6 minutes aan hartay, muhiimadda aan gaarsiin karaa isku day. Marka llamarse waa reflective, r7 reflective la socota. 7 inta badan marka adiga iska hadlaysa mee isticmaali, marka qofka labaad ka hadlayso tee isticmaali, qofka saddexaad marka ka hadlayso waxaa isticmaali se. Marka qofka labaad ka hadlaysana tee, marka adiga iska hadlaysana mee. Llamarse, jammo isku noqoni,
labaad jamaasay noqoni saddexaadka jama afaraadka marka waa plural adi iyo qof kale most aa isticmaalaysiin oo meeda meeshan seeda u taagan reflexive aa la dhahaa seedaas marka cashiradan baa ku baranay hadda muhiimadu waxaa waa inaa sidaa u taqaano okay yo me llamo aniga tú te llamas él ella qofka saddexaad ama labaad ama adi qofka labaad aad la hadlayso saddexaadka él ella hadduu nin yahay hadday dumar tahay se llama magaca loogu waca macna me llamo ani magacayga tú te llamas adiga magacaaga él ella se llama magacooda nos llamamos aniga magacayna loogu waca os llamáis idinka waxaa iskugu wacdeen ama ugu yeertiin él ella se llaman waxaa loogu wacaa ama loogu yeeraa ser waa will waa be waa ahaasho ahaan marka oo tan waa permanent ayada oo tanna waan ku kordhiyey ayadana tan waxaa waaye waa temporary yo soy aniga waxaan ahay tú eres adiga waxaa tahay él ella es wuxuu yahay nosotros waxaan nahay somos vosotros sois ellos ellas son aa la dhahaa iyaga marka tan waa permanent tanna waa bahalki estoy enfermo soy de Somalia Somalia hadaad tahay weligaa Soomaaliya tahay estoy enfermo hadaad tiraahdo estoy enfermo waa wax hadda la joogo waa xanuunsan tahay laakiin estoy feliz hadda tahay feliz aad tahay cabaar kadib feliz ma ahaan kadib ama preocupado noqon karta ama wax kale kugu soo boodi kara estoy bien hadda waa fiican tahay ama haddii kadib estás mal waa noqon karta adiga naftirkaaga estoy mal okay marka sidaa daraadeed tanna waa localization inta badan markii la isticmaalayo for ubicación ama localization ama waxaa ka hadlaysa oo temporary ah okay ya 4 minutes 4 daqiiqana hartay okay vivir yo vivo aa isticmaalay tú waxaan ku noolahay llamarse waa isku magacaawin ser waa be ama ahaasho vivir oo waqtiga hadda aan ku noolahay vivir waan ku noolahay waaye waa infinitive tener waa haysasho querer waa rabitaan waxaan rabaa estar waa isla mid tan waa permanent tanna waa temporary okay yo vivo tú vives él ella vive nosotros vivimos vosotros vivís ellos viven ayaga viven marka tener yo tengo aniga waan haystaa tú tienes waa haysataa él ella tiene way haystaan nosotros tenemos anaga waan haysanaa vosotros tenéis idinka waa haysatiin ellos ellas tienen ayagana waa haystaan querer yo quiero waan rabaa tú quieres waa rabtaa él ella quiere ayada asaga way rabaan nosotros queremos anaga waan rabnaa vosotros queréis waa rabtiin idinka ellos ellan ayaga quieren way rabaan marka estar sida aan soo sheegay estoy aniga waaye tú estás adiga él ella está nosotros estamos vosotros estáis ellos están okay I don't know inay time ka gaarayso marka waan isku dayay inaan ka gaarsiin karo this thing kuwan kale wuxuu noqonay next part española carte hablas inglés ma ku hadashaa macna hablas tú hablas marka tuudaa la gooyay hablas waaye hablas adaa uga hadlaya hablas inglés okay let's chat ma ku hadasha ingiriis quiere okay hablar hablo yo tú hablas él habla hablamos nosotros habláis vosotros ellos hablan comprender infante comprendo yo sí tú comprendes infante comprende él waa comprendemos amigo comprendéis waa fahanteen comprenden waa ellos okay vivo yo sidoo kale vives tú vives él vive vivimos nosotros vivís vosotros viven okay waxaan akhri atleast waxaa ka fahantana soo sheeg waa just laba sheeko hola busco alguien para practicar inglés waxaan raadinaa qof aan isla practice garayna in english hola yo irlandes hablo inglés y estudio español aniga inta wadanka Ireland ka imaaday waxaan ku hadlaa English waxaana practice garaynaa Spanish vivo en España vives España España ma ku nooshahay in Madrid exactly si vivo en Madrid aan ku noolahay estudio architecture aan bartaa in la Universidad de Politécnica quiero que bien si fiican wax fiican waay camal los dos vivimos en Madrid labadana Madrid aan ku nool comprendes bien español si fiican ma u fahamsan tahay no ha si fiican ha casi todo pero quiero hablar mejor si fiican aan u fahamsanahay laakiin waxaan rabaa inaan si fiican ugu hadlo vivo en una chica iglesia vivo waxaan la noolahay con una chica iglesia aan la noolahay siempre hablamos inglés labadana inta badan waxaan ku hadlaa English yo quiero mejorar en inglés inglés aan rabaa inaan si fiican uga barto trabajo en un hotel aan ka shaqeeya muchos turistas oo ka buuxaan
no hablan español, inta badan español kuma hadlaan.